إثيوبيا هل شروط كحيرتا إنه وضع حدلان صومالي حكتي وقدم بيسي كل ما دقدقا ولغي يلانا يحالة إثيوبيا إثيوبيا أو كوهولان دادالدي وقدم بي سحيح ده هشيسك يو صومالي يو دبعيه كغلو ما يهشيسك صومالي لان إثيوبيا ولي أي بادي قوبيسو وجي قبحة فقال ياش عالم كي حسن شيخ محمود خلا بدا سيادة ودون تانا صاحب يالا دي تامل كي وقوريسي وجانا الكوكوسو غارو سبسكرايب سار داودة نوصو بير هالكن وحن كوكوسو قبين دونا ورار كي يسجليا هقاق داودة waxaa socda shuruudo adag oo lagu xirayo in ay heshiisyo ka laabtaan balse waxa Ethiopia markan si cad u sheegtay in ay san jirin shuruud adag oo xilligan ay ku xirayso si heshiiska ugu laabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu sheegay in ay doonayaan in badda Soomaaliya heshiiskeeda laga laabto isagoo sheegay wax wada hadal ah ay doonayaan oo ay la galaan dawladda Ethiopia balse Ethiopia ayaa sheegtay in wax wada hadal ah aysan Soomaaliya la geli doonin taas oo uu sheegay in heshiisku yahay mid rasmi ah حسن شيخ محمود ايا وحو يري إثيوبيا وحان لين حي دمعا جرينا دلو كان دعادة كإمو مركز ايا وضا حدلي كرنا وحاسي تاس بدل كد إثيوبيا يشيك تاين يسن لو ذا هدل دونين او يحلقان وح كلنا لقادن دونين كوح حسن شيخ محمود دولدو سوماليا مدحينا سوماليا ايا وحو شيك فرق ايا كوه سنا اي فرق اي دا انتان كجرو هشيس مقالينو تاسو او موغدي وح ادلو وحمادو Ethiopia waxay sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo xilligan heshiis cidii doonto ay la geli karto wax kasta oo ku dheelaya nidaamka dawladda ah dhaqan dawladeed iyo dhaqan darisnimo aanu jirin xilligan sidoo uu sheegay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalal badan oo Afrikaan ah ay wadi gabaxyo kala soo kulmeen markii uu eegay shirarkii midowga Afrika waxaana si cad u sheegay in 17 dal oo ka badan bay wadi gabax kala kulmeen kuwaas oo aan bad lahayn doonayana in heshiiskaas uu dhaqan galo waxa uu sheegay in dariskooda ay kula dagaalameen arrimo badan ay waxa uu dhinaca kale sheegay badeecadaha isaysoo kala goosha ay Ethiopia iyo Soomaaliya muhiim u tahay si daraadeed maanta dhibaato badan ay kala kulmayaan dhanka Ethiopia halka kale Ethiopia aan ku wada joogi karno waa daris wanaag in heshiiskaas ay midba midka kale u aqbalno ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxaana haddii ay taasi dhacdo aan laga laaban ay dhici kartaa in xaalad ay kasii darto sidaas waxa yiri ra'iisul wasaaraha Ethiopia Ethiopia waxay ka mid noqon kartaa wadamada hadda badda helaya waxaana dhaqdhaqaaq badan oo dhanka badda ay sameysay iyadoo go'aan ku gaartay sida ay badku heli lahayd dadka Soomaaliyeed awal ayay waxay tabashooyin badan qabeen balse Ethiopia maanta waxay ku sii talaabtay inay heshiisyo caalami ah la gasho iyadoo Soomaaliland aqoonsi siinayso wuxuu hadalkani u muuqdaa mid cataawid ka keenaya Xasan Sheekh Maxamuud oo fagaarayaasha caalamka ku fashilmay waxaana xasan wajig gabaxyo uu kala kulmay shirar dhowr ah oo uu tagay wadamada geeska Afrika ilaa carabta ilaa iyo sidoo kale Oroba dhammaan wadamadaas waxay ka sinaayeen inaysan xilligan u ogolaanin xasan inuu helo heshiisyo caalami ah oo la galo dowlado balse wadamadaas waxay sheegeen inaysan xilligan diyaar u ahayn dagaal siyaasadeed meel xun gaara oo ay la galaan dowladda federaalk Ethiopia Xasan Sheekh Maxamuud talaabtiisii koowaad wadamada wajigabaxa kala kulmay uu ka gaabsaday inuu sheego waxaa ka mid ah masar oo sheegtay in aysan xilligan dagaal siyaasadeed geli doonin dowladda masar waxay sheegtay inaysan dagaal walba oo ay la gasho dowladda Ethiopia aysan la geli karin xilligan oo ay u muuqato mid aad dhibaato ugu noqon karta xasan iyo kooxdiisa waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaalad siyaasadeed iyo dhibaatooyin ka taagan taasoo keenaysa in meel sare ay sii gaarto xiisadda dhinac kasta oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada socda waxay u muuqdaan in Ethiopia ay ka dhabeynayso sidii heshiiskaas u gaari lahayd iyadoo wadooyin dheer u maraysa ka dhabeynta heshiiska madaxda ugu sareysa ee dalka waxay ka shaqeynayaan in heshiisku noqdo mid caalami ah iyadoo dhinac walba iyo dadaal walba lagu bixinayo ka dhabeynta heshiiskaas caalamiga ah ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda Ethiopia hadaba sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka gaabsaday inuu sheego wadamada kale ee Afrika ee wajiga wax kala kulmay balse midowga Afrika ee IGAD ayaa la ogyahay in dhibaatooyin siyaasadeed ay u geysteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taasoo dhibaato iyo calool-heyn ku abuurtay xasan si kastaba ay tahay waxay u muuqataa in heshiisku dhaqan galayo dhinacyadana ay geli doonaan heshiisyo caalami ah ugu dambeyn noqdo kuwo rasmi ah dadaal walba oo la bixiyo wuxuu noqon doonaa mid rasmi ah ugu dambeyn dhalin kara in heshiisku noqdo mid rasmi ah oo dhinacyadu ay gaaraan
ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadda si cad u sheegay inuu diyaar u yahay in dalkiisa uu bad helo, taas oo ah dadaalka ugu badan waxa muddo dheer uu ku bixinayay. Ugu dambeynna maanta waxay u muuqataa in taasi ay guuleysatay oo ay rasmi noqoto si ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu noqdo nin ka mid ah wadamadiisa midka sida xornimad leh ugu nooleysiyay. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa codsi ay u dirtay urur goboleedka IGAD, waxay ka dalbatay shir ay ku yeeshaan madaxda urur goboleedka IGAD kaasoo loogu hadlayo xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisadda ka dhalatay heshiiska biixi. Waxa codsigooda ay ku hagaajiyeen dowladda Itoobiya oo ah shirgudoonka urur goboleedka IGAD. Codsiga dowladda Itoobiya ayaa imaanaya iyadoo 2 isbuuc laga joogo diidmadii shir madaxeedka IGAD ee 18-kii Janaayo ka dhacay magaalada Kampala, kaas oo diiradda saarayay xiisadda Soomaaliya Itoobiya. Shirkaas waxaa codsatay Soomaaliya Itoobiyana waa ay diiday, taasoo muujinaysa awoodda Itoobiya ay ku leedahay geeska iyo sidoo kale Afrika. IGAD waxay codsiga Itoobiya ka yimid sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ka jawaabi doonto, waxaana durba ay bilowday faaleynta wax la gudboon urur goboleedkii wax laga filan karo dhinacyada. Itoobiya waxay u muuqataa inay dib u soo ceshatay awooddeeda dhibcaha siyaasadeed tan iyo markii heshiiska ay la galeen biixi. Addis Ababa waxay la kulantay dharbaaxooyin, balse ugu dambeyn waa ay ka dabaalatay Soomaaliya ayaa maanta hadda caqabado la kulmaysa oo isbeddel ayay ku sameeyeen wasaaradooda arrimaha dibadda, waxaana u muuqataa inay raadinayaan dariiqo ay ku soo nooleyn karaan galaangalkooda gobolka. IGAD hore ayay u qabatay shir la xiriira mawduucan, laakiin Itoobiya waxay markaas ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn, wixii markaas ka dambeeyana dowladda Itoobiya waxay isu diyaarinaysay sidii wadamada ay ugu soo dari lahayd siyaasad ahaan oo ay u xoojin lahayd siyaasadeeda. Dadaalladii u dambeeyay ee Socda ayaa keenay in dhinacyadu ay siyaasadooda sii xoogaysato. Soomaaliya, inkastoo mowqifka uu iman doono kadib jawaabta IGAD, haddana dadka arrimaha isha ku haya ayaa kala qaybsan, waxaana la gudboon dowladda in la sheegay inay aqbasho oo Itoobiya shirkaas ay ku dhawaaqdo, taasoo muujinaysa Soomaaliya inay aqbalayso heshiiskan si walba ay tahay. Si walbaba, waxaa hadda isha lagu hayaa in IGAD ay wajihi doonto codsiga Itoobiya xilli ay xiisadda labada wadan taagan tahay meel qaraar. Dowladda Itoobiya waxay wadamada IGAD kala hadashay dadaallo badan ay ku bixisay sidii heshiiskooda u noqon lahaa mid rasmi ah. IGAD iyo sidoo kale Itoobiya waa kuwa xiriir dhubla leh, halka sidoo kalena Soomaaliya iyo Itoobiya ama IGADba aanu xiriirkooda xooganayn, taasoo keenaysa in dhaqdhaqaaqyada dhinacyadu u sii fashilmo. Dhaqdhaqaaqyadaas fashilmaya ayaa keenay in xiisaddu ay kasii darto, wadamadu ay wajigaba xoogan la kulmaan. Ugu dambeyn, waxaa laga yaabaa inaysan dhici doonin in heshiisyo caalami ah dhinacyada ay galaan oo isu guuleystaan. Si walbaba, dadaalada hadda socda way sii kordhayaan, waxaanay u muuqataa in heshiiskii ugu dambeeyay dhinacyada ay gaari doonaan si loogu kormaro dadaal kasta oo ay dowladda Itoobiya isugu dayeyso in ay lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaas, ama in sidoo kale Itoobiya ay hesho dadaallo ka duwan midka hadda Abiy Axmed uu waday. Inkastoo xisbiyada siyaasadeed ee Itoobiya isku dayeen inay beddelaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya, haddana sababta ugu badan ee ra-iisul wasaaraha dalkaas lagu ammaanayo waa in dalkiisu uu heshiis caalami ah la soo galay Somaliland. Heshiiskaas uu noqday rasmi ah oo dhaqangala, kaasoo saameyn xoogan ku yeeshay wadamada geeska, noqonayana mid ka mid ah heshiisyada ugu casrisan. Nabadgelyo Daawade.